Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Halkani waa Samawada TV. Ku soo dhawaada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka caalamka. Waa maalinimo Isniin ah 29 bisha Juun sanadka 2020. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah Ingiriiska oo soo dhaweeyay qabashada doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya. Imaaraadka oo xiriir dhow la samaysanaya dal neceb muslimiinta. Ruushka ayaa diiday maleeshiyaad laaya ciidamada Mareykanka inuu Afghanistan ka howlgeliyay. Iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin hayaa warbixin ku saabsan Pakistan oo ku tilmaantay Osama bin Laden inuu shahiiday. Danjiraha Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya Ambassador Ben Fender ayaa soo dhaweeyay moodalka doorasho ee ay keeneen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Guddiga ayaa shalay soo jeediyay laba dooq oo lagu diiwaan gelin karo dadka codeynaya oo uu midka gacantu qaadanayo 9 bilood, midka elektarooniga ahina qaadanayo 13 bilood marka laga tiriyo bisha Luulyo ee dhalan rabta. Danjira Fender ayaa soo qoray waxaan ku faraxsanahay in la xaqiijiyo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo dhacaysa horraanta 2021 oo ah mid laga bixi karo ayuu yiri. Waxaan soo dhaweynayaa kulanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada inuu ku dhaco sida ugu dhaqsaha badan si xeer jajab looga gaaro jidka sugaya lana dhammaystiro arrimaha xisbiyada ayuu daba dhigay qoraalkiisa. Waxaa hore si xoogaa ah taxadar ka muuqdo isla arrintan u soo dhaweeyay danjiraha qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya Ambassador James Swan. Sidoo kale danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa isna u hambalyeeyay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isagoo ku baaqay in is-afgarad siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin uu dhaco. wasiirada gaashaandhigga dalalka Imaaraadka Carabta iyo Greega ayaa sheegay inay xoojinayaan iskaashiga militari ee ka dhaxeeya iyo wax ay ku sheegeen walaac amni oo ay wadaagaan sida lagu faafiyay wakaalad wareedka Imaaraadka ee Emirates News Agency oo loo soo gaabiyay magaceeda WAM. Wasiirka gaashaandhigga dalka Imaaraadka Mohammed bin Ahmed Al Buwardi ayaa soo wadaagay muuqaal uu kula jiray dhigiisa Greega Nikos Papadopoulos kaasoo marka laga soo tago arrimo ku saabsan coronavirus-ka faafaya ay sidoo kale ku soo qaadeen in iskaashi ciidan oo ay sameeyaan ay dani ugu jirto labada dal iyagoo soo qaaday arrimo heer gobol iyo kuwa caalami ah. Caadiyan ma jirto dano istiraatiiji ah oo iskugu jira labada dal ama isbahaysi ay ku wada jiraan, balse waxaa la fahamsan yahay in Imaaraadku Greega uu doonayo inuu yahay dal ay cadaawad soo jireen kala dhaxayso Turkiga oo Greega gumaysan jiray wax ka badan 300 oo sanadood. Labada dal ayaa sidoo kale ka soo wada horjeeda heshiiska Ankara iyo dowladda Liibiya ee GNA iyada oo Greegu diidan yahay inuu Turkigu saameyn ballaaran ku yeesho bariga badda Mediterranean-ka halka uu Imaaraadku taageero Khalifa Haftar oo ay jab u geysteen ciidamada GNA ee uu Turkigu taageero. Dalal u badan reer galbeedka oo Turkiga culaadiya sida Qubrusta Roomaanka, Faransiiska, Greega iyo Masar iyo Imaaraadka oo u soo raacay ayaa 12 bishii March horey u cambaariyay howlgallada Turkiga ee bariga badda Mediterranean-ka. Markii inta laga soo tago ma jiro xiriir diblomaasiyadeed oo diiran iyo taariikh ka dhaxaysa labada dal kuwaas oo xiriirkoodii koowaad yeeshay 1976 iyada oo ay Greegu safaarad ka furteen Abu Dhabi 1989 halka ay Imaaraadku toodana ka furteen Athens bishii November 2008. Greega ayaa nacayb iyo cunsuriyad sanadihii dambe u muujiyay muslimiinta gaar ahaan dadka qaxootiga ah iyadoo ay sawiradu qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Greega oo isku dayaya inay gubaan doonyo yaryar oo ay ku qaxayeen caruur iyo haween muslimiin ah
qaar badanna dib ayaa loo celiyey iyadoo la gubay xeryo badan oo qaxooti ah iyadoo aan Athens masjiidyada laga jeclayn. ruushka ayaa eed uu Mareykanku u soo jeediyay ee ku saabsan inuu howlgeliyay maleeshiyaad xiriir la leh Taliban oo laaya ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO ee Afghanistan ku sugan ku tilmaantay mid aan sal iyo baar toona lahayn. wargeysyada New York Times iyo Washington Post ayaa daabacay warbixino ay ku sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dalka Mareykanka inay sheegeen unugyo ka tirsan sirdoonka militariga ruushka xiriir la leh inay sanadkii hore ay isku dayayeen inay Yurub ka fuliyaan dilal qorsheysan. safaaradda ruushka uu ku leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay eedaasi inay waxyeeleyso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. ururka Taliban wuxuu sida oo kale uu beeniyay heshiis noocaas inuu la galay sirdoonka dalka ruushka. warbixintan ayaa imaanaysa xilli uu Mareykanka uu doonayay inuu heshiis nabadeed ku soo afjaro dagaalka 19 sano ka socday dalka Afghanistan. sida uu qoray wargeyska New York Times, madaxweyne Donald Trump inuu arrintan uu ku faahfaahiyay warbixintiisa bishii March, balse aqalka cad ayaa hadalkaasi diiday. madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midkoodna wax sharaxaad ah kama bixin eedda la sheegay in loo soo jeediyay unug ka tirsan sirdoonka ruushka, ayay tiri fiidnimadii Sabtida xoghayaha warfaafinta aqalka cad ee Kelly McEnany. waxayna intaa ku dartay inay taasi ka dhignayn in laga hadlay arrimaha sirdoonka, balse warbixinta New York Times lagu qoray ee khaladka ah waxay si khaldan u sheegtay inuu madaxweyne Trump si faahfaahsan uu arrintan uga hadlay. mas'uul aan magaciisa la shaacin oo u waramay wargeyska New York Times ayaa sheegay sirdoonka Mareykanka inay soo gabagabeeyeen baaritaan ay bilooyin wadeen ayna ku ogaadeen unug ka mid ah sirdoonka militariga ruushka inuu howlgeliyay maleeshiyaad xulafada Mareykanka uu horkacayo ee ku sugan Afghanistan inay weeraro ku qaadaan. maleeshiyaad islaamiyiin ah ama kooxo kale oo hubeysan oo xiriir dhow uu ka dhaxeeyo ayaa la aaminsan yahay in ruushka lacago ka helaan, ayuu yiri wargeyska. safaaradda ruushka ee dalka Mareykanka oo barteeda Twitter-ka fariin soo dhigtay ayaa waxay wargeyska ku eedeysay inuu faafinayo warar been abuur ah. 2019 20 askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa lagu dilay dalka Afghanistan, balse wargeyska New York Times waxay sheegtay dilalkaasi kuwa looga shakisan yahay maleeshiyaadka ruushka la leh xiriirka dhow inay fuliyeen. mas'uul uu wargeyska New York Times uu soo xigtay wuxuu sheegay golaha ammaanka qaranka ee aqalka cad ay ka baaraan degayeen sidii jawaab looga bixin lahaa arrinta oo ruushka looga qaadi lahaa tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabatayn la saaro. ururka sirdoonka ruushka ayaa lug ku lahaa isku daygii dil bishii March 2018 Salisbury, England loogu geysan rabay Skripal oo horey uga tirsanaa sirdoonka ruushka iyo gabadhiisii Yulia. afhayeenka ururka Taliban wuxuu sidoo kale eedaasi uu ku tilmaamay mid aan sal iyo baar toona lahayn. dilalka iyo khaarijinta aan fulino waxay soo socdeen sanado badan, waxaan dilalkaasi ku fulinaa awoodayada, ayuu yiri Sabihullah Mujahid oo u waramay New York Times. wuxuuna intaa ku daray ururka Taliban inuu joojiyay weeraradii uu ku qaadi jiray Mareykanka iyo ciidamada NATO kadib markii ay galeen heshiiskii bishii Febraayo ee ku saabsanaa Mareykanka inuu ciidamadiisa kala baxo Afghanistan iyo in uu cunaqabataynta ka qaado. taa beddelkeedana Taliban waxay ballan qaaday inay u ogolaan doonto kooxaha xagjirka ah inay ka dhaqaaqaan deegaanada ay iyagu gacanta ku hayaan. ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan ayaa baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in Osama bin Laden uu ahaa nin shahiiday oo ay dileen ciidamada Mareykanka. qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah sida DW, VOA iyo ITV ayaa ku soo waramay in Mr. Khan uu hadalkan sheegay xilli uu khudbad la xiriirta miisaaniyadda dalkaas ka horjeedinayay baarlamaanka dalkiisa. waxaana sidoo kale uu dhaliilay siyaasadihii uu dalkaas ku maamulayay ra'iisul wasaarihii isaga ka horeeyay. Imran Khan ayaa sidoo kale weeraray dowladda Mareykanka, sheegana inay ahayd khalad dhacay in iskaashi ay la sameystaan Mareykanka.
xukuumadda Washington ayuu sidoo kale sheegay in erayo aflagaada ah ay u adeegsato dalkiisa, maadaama sida uu sheegay Mareykanka uu dalkiisa ku eedeeyay guuldarrida ka jirta dalka Afghanistan. Master Khan ayaa Mareykanka ku eedeeyay in dalkiisa aysan ku soo wargelinin howlgalkii qorsheysnaa ee ay ku qaadeen Osama bin Laden sanadkii 2011. howlgalkaas oo ay ciidamada badda ee Mareykanka ku dileen hogaamiyihii ururka Al-Qaacida Osama bin Laden. waxaanu Mareykanka kala shaqeynay dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo ay nooga dhinteen 70,000 oo qof oo reer Pakistan ah, balse halkan ayay yimaadeen oo waxa ay dileen Osama. wuu shahiiday, waxayna nagula kaceen aflagaado iyagoo aanan nagu wargelinin howlgalka, ayuu yiri Imran Khan oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka ee Pakistan. dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer Pakistan ku eedeysay in ay taageero siiso kooxda Taliban ee ka dagaalanta Afghanistan iyo in ay hoy siiso koox gacan saar la leh Taliban oo lagu magacaabo Haqqani, kuwaas oo weeraro ka geystay gudaha Afghanistan. Mareykankana ku tilmaamay argagixiso. hase yeeshee eedeymahaas waxa ku gacan sayray dowladda Pakistan oo sheegtay in xulufada uu hogaamiyo Mareykanka oo haysta ciidan dhan 150,000 oo askari ay ku guuldareysteen in ay ka adkaadaan kooxda Taliban. siyaasiyiinta mucaaradka ee wadanka Pakistan ee uu ka mid yahay Mohammad Khawaja ayaa aad u dhaliilay hadalka Imran Khan, iyagoona Osama ku eedeeyay inuu ahaa nin argagixiso ku soo hogaamiyay dalkooda. Osama bin Laden waxa uu burburiyay dalkayga, isagana waxa uu ugu yeerayaa in shahiiday, ayuu yiri isagoo ka jawaabay eedeymaha loo jeediyay. Imran Khan ayaa afhayeenkiisa Shahbaz Gill waxa uu sheegay in buuq aanan loo baahnayn laga sameeyay hadalka ra'iisul wasaaraha iyo dalka Pakistanba waxa ka go'an dagaalka ka dhanka argagixisada. taariikhda aan u leenahay baabi'inta kooxahan waa mid dalalka kale ee caalamka ka sarreyso, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray Master Gill. qaar ka mid ah shacabka Pakistan ayaa sheegay in afhayeenka warkiisa uusan kala cadeyn, maadaama uusan beenin in ra'iisul wasaaraha uu hadalka sidaas ula jeeday iyo in kale. Mijil Kugelman oo ah khabiir darsa arrimaha caalamka ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in hadalka Imran Khan uu ka hor imaanay sheegashadii Pakistan ee ahayd in aanay taageerin kooxaha Mareykanka uu ku tilmaamay argagixiso. haddii uu kala hadlay waa in warka la cadeeyaa, mana ahan wax fiican in si kasta oo carabka kaga dhaco, ayuu yiri Kugelman. tan iyo markii uu xilka la wareegay Imran Khan waxa uu wax ka bedel ku sameeyay xiriirka dalkiisa kala dhaxeeya Mareykanka. waxaase aan la ogeyn waxa hadda ku dhaliyay in uu soo hadal qaado dilka Osama bin Laden maadaama la dilay ku dhawaad 10 sano ka hor. waxa kale oo aan la ogeyn sida dowladda Mareykanka ay uga falcelin doonto hadalka Imran Khan iyo waxa uu ku soo kordhin doono xiriirka labada dal oo awal mugdi ku sii socday. guud ahaan daawadayaal, falanqayntii maanta waa naga intaan qaybta xigta ku kulmayno. nabadgelyo.